ciidamadan oo isugu jira kuwa xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ayaa aroornimadii hore ee saaka waxa ay fashiliyeen weerar ay kooxaha nabadiidku ay damacsanaayeen inay ku soo qaadaan bartamaha saldhig military oo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Baarsanguuni ee waqooyiga magaalada Kismaayo. Waxaana halkaasi ciidamadu ay kaga hortageen laba gaari oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo goobtaasi lagu fashiliyey. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo ku sugan deegaanka Baarsanguuni ayaa warbaahinta qaranka u xaqiijiyay in 87 ka mid ahay kooxaha nabadiidka lagu dilay weerarkii saaka ee la fashiliyey, waxaana uu beeniyey in xeradaasi ay la wareegeen kooxaha nabadiidka. Markii weerarkaasi halka uu ka dhacay kadib, ayaa waxaa bilowday gurmadyo kala duwan oo ciidamada dowladda halkaasi lagu gaarsiinayay, iyadoona madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo saraakiil uu horkacayo iyo ciidamada u tira badan ay gaareen deegaanka Baarsanguuni kaa oo loogu talagalay in lagu xoojiyo ciidamada. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ayaa durbadiiba bilaabay in ay markaasi gaaraan deegaano horle oo ka tirsan degmada Jamaame, iyadoona firxadka kooxaha nabadiidka laga soo sheegayo deegaanka Kamsuuma. Waxaana hadda ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ay ku sugan yihiin tuulada Muuse Xaaji oo 9 kilomitir u jirta degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Inta badan weerarada ay qaadaan kooxaha nabadiidka ayaa fashilma marka loo eego sirdoonka ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland oo aad u adag, taasoo keentay in la fashiliyo gaadiidka qaraxyada ay ka soo buuxiyeen ee ay ku dhibaateenayaan ciidamada. Diyaaradaha dagaalka ayaana sidoo kale gelinkii dambe ee maanta ka qayb galay dagaalada xoogan ee ka soconaya deegaanadaasi, waxaana la arkayaa diyaaradaha dagaalka oo duqeynaya goobaha marka ay ku sugan yihiin kooxahaasi nabadiidka. Weerarkan ayaa noqonaya kii labaad oo la fashiliyo, iyadoona dadkii deegaanadaasi deganaa inta badan ay isaga farxadeen goobaha lagu dagaalamay. Hadda waxaa degan xaaladda Baarsanguuni iyo sidoo kale deegaanka Muuse Xaaji oo ay hadda ciidamada ku sugan yihiin. Aadan Maxamed Salaad, Raadiyo Televishinka Qaranka, magaalada Kismaayo.